munaasabaddan sida heerka sare loo soo agaasimay ee ka dhacday magaalada Baydhabo waxay ahayd mid musharax xildhibaan dowladda federaalk ee Soomaaliya Luul Shucayb Cabdullaahi ay rabitaankeeda ku soo bandhiganaysay qaybaha kala duwan ee dhalinyarada beesha ay ka dhalatay. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay inta badan dhalinyarada qaarkeeda beesha Jilible, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta Abwaano iyo marti sharaf kale. Intii ay socotay munaasabadda waxaa hadallo muhiim ah oo wax ku ool ah ka jeediyey qaar ka mid ah dhalinyaradii ka soo qayb gashay munaasabadda iyo Abwaan Majinay, waxayna ay muunayeen gadigood in Luul Shucayb Cabdullaahi ay u qalanto xilka ay isku soo sharaxday iyo mid ka sarreeyaba. way buu ahaa aan shaksi ahaantii haddaba baana fiiriyey marbaho Luul Shucayb wax sharaxday ma aaminsanaantii Jilible isku duubnaantiis hadda bilaabatay ini iyo geega dhaqaale doro ayaan ahayna aaminsana ini iyo geega malada is magac aanan weydiin aaminsana salaaha markan haqaaday bay dhawo guud ahaan caanka yihiin mana magama ha weydina maalmaha ha weydina dabcan ma aaminsana iyo hadan qati dhalinyarnimada qaadi bahdilaad oo tolkaas haysada iyo hafiirsada waayti dadka dhex jarta dadaa wala qiib sadaas dadkii oo hormarsho socdo iyo nashaleedii ay markii aragtay ya aaminsana iyo ay hast iibtay irtihanti iyo xoolo imaga ma falada ka hormariya in irti aaminsana marka adina ha dhawaa mar la maadaha ka dhawaan waan iida halkeen aan dhawaayno musharaxiinta in badadan Luule ilaan wal habaratay baagmoon lambo wal habaraday baagmoonde antiyo boos jeeyto xafiis jeeyla ka booqda balma ka gaadaso ya basin balan gaaday qofal habaratay bees jeey dhisinyo ah magal boos jeey buu kortay isiin ba baradaasana Luule balaanlay anti istaraan odkiin la baal gaadeen balaan haddu ka hor wal mahasiin ku baahane dowka siin bilaaw ee si kabar moosifaday baarlamaanka ku si kabar moosifaday baarlamaanka ku biir fadi Jilible isiin la siin ku baahiyin balaan haddu ka hor wal mahasiin ku baahane dowka siin bilaaw ee si kabar moosifaday baarlamaanka ku biir fadi Jilible isiin la siin ku baahiyin Aniis Boojeeteena aritaan meelaha siin ku baah doonte odkiin bas ee aan baahanta aan ku baqeelana Aniis Kabiiri Saliimo Sheekh Shucayb iyo mid ka mid ah gabdhaha ka soo qayb galay munaasabada ayaa ku hadlay afka haweenka iyo dareenkooda. Balse mayba ku duwan taas Luulay inay ato qofkii haween hay oo ngu horey beel Jilible surma xalkan kursiga marka aan mayba codsi iyo soo jeedin bay iska daraya malaag guud ee madaxweynaha Koonfur Galbeed ee dhalinyarada aqoonyahanada iyo samadoonadaba mayba siin lana in badan mayba la tijaabiyay magal intii aan dugsiga horeeyay tuna dhugaysan magal wala sii jaray markan mayba erafadayeen dhinaga bilaanta madu hal fiiriyo ha Luul waliga kala soona intii nagada koorta gabdho Koonfur Galbeed ha ku baheen gabartanka faylan qalanta intii ku xeel federaalka dawladda Soomaaliya intii ku xeel xiliyan qalanta munaasabadda oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay laguna dhiirigelinay musharax Luul Shucayb Cabdullaahi waxaa sidoo kale kelmado ka jeediyay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta. Safail haan dhawaaw walaalnyoga waan kooytay hilkii lankii mudinaay liin dhiibi fadhi hoo badatay hilkii walkiin dhiibe hilka oo yahay haddu weydiyaas oon ma biyaan may biyay ilaahay biyay ma ilaahay qutuugana anii oo marana hilkaasiyadu weydiyaas ilaahay ka guuleey. Ugu dambayn Luul Shucayb Cabdullaahi oo u taagan inay qabato xilka xildhibaanimo beesha ay ka dhalatay waxay si sharaf leh ugu codsatay xubnihii ka soo qayb galay munaasabada inay ku taageeraan inay ku fariisato kursiga golaha shacabka ee tirsigiisu yahay 077 waxayna ay u ballan qaaday inay wax badan ay ka qaban doonto dhibaatooyinka beesha oo ay ugu horeeyaan shaqaaleysiinta dhalinyarada waxbaratay, bixinta fursado waxbarasho, fulinta mashruucyo horumarineed iyo midaynta guud ahaan beesha. Gabartiisiin Hasiin Bati Hasiin Gurmad Ilaahay ku soo koobin wal siin qabad aanu dhalinyarada intii siin ka roogtaan intii oo kale ini maqanta qiyaase wala ana isiin siin sheeni oo ana baydhabo isheen iyo waleeta in isiin wal siin la fado waana aragaa in la siin faquuqahay warnimayo uu Jilible haba amaan haa jirtay faan haa jirtay Jilible haba wal kugu gabadeb ma iska kartaa Jilible
ها جرب يعني دد لك فاهم واي وانه لك فاهم واي كل جانس يندرنا لكن إن شاء الله بإذن الله كريم ما يصير بلن قاضي ولا هتكو دب إيه حلي هلي إن هالنا إني يصير درتين عن هم بهي إنه ورسين قبضوا مرنا برشان ورسين قبضوا مرنا هون ورحيل هلا ولا أنا الدقة إني أنا يصير هو جامي ورسين قبضوا حتى أنت أنت كروكتان إلهي أمر شيء سفاي لي ينفير صدا هو ولا هلن هلي هو ولا هلنين جرب إلهي كسكا واني سين مخن والبرشيء شيء تكتب أبسم كقباسا وندير مهي إني دل كان بحر أي صدق كرنه بلا هلا لك ديك ولي ولا سنة إسكدوب سنة أنا مجاعي ميل بهي من نمو معنا شيء أنا ولي سين مذاية فانتنا والسين مذاية مذا نقدان ولي هتكتب ولي هتكتب دمبو إن شاء الله بإذن الله كريم لول شعيب عبد الله waxay noqonaysaa gabadhii ugu horeysay ee beeshooda isku soo sharaxda inay qabato xilka xil dhibaanimo kana danqata dhibaatooyinka beesha maxamed xeer jito RTN TV baydaba markasta meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeega dhamays oo aad ka heliso internet iyo ku hadal aan xadidneyn ku shubo $1 oo kaliya oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo 24 saacadood ah ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo bil ah inoogu shub markala dhamays waa maxay dhamays dhamays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xal lahayn ma heli kara mid gashubo xidig hal eber hal afargees ama ba xidig afar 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 afargees